السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كسو دوادة جانل كينا سول جانل فلان هاداي كوتهي مالي وناكسن حبي وناكسن وحكستو اي كوتهيبا وناكسن اندويتو مالمهان وينو كلا مغنائن محيدي جرين كو يالبان كلا مغنائن وقتيقو يا كاكوزب مهانتا مرهبين inaan soo gudbiyo barnaamijka laakiin marka aad aragto message far badan ama asxaabtaadu ay message kugu badiyaan ama ay ka codsadaan khasab oo ku khasban tahay wax walba oo asxaabtaada ama taageerayaashaadu ay ka codsadaan waa muhiim inaad codsigooda aad qadariso ama ixtiraamto runtii badankoodu waxay soo weydiinayeen maxaad uga soo hadli weyday sheekh shantay sheekh ween sheekh shantay maxaad uga soo hadli weyday ayay ilayhiin waliba qaar baa sii raacay meed ka baqasaa inuu hadhowto uu soo karbeesho ama uu kugu rafto runtii sheekh shantay ma raba inaan ku sii dheeraado ama aan ku rafto ama aan karbeesho sida uu dadka u karbeesho laakiin hal kelmad ayaan rabaa inaan ka iraahdo horta qof kasta oo garween leh sheekh ma qof kasta oo garween walaalada waxa iga khaldan qof kasta oo garween leh sheekh ayuu yaqaan imisa baadari oo garle ayaa hadana kristaan iyo gaala ah marka hadii aan guda galo barnaamijka sheekh shantay runtii horta shantay ta ugu daran marka uu wax duubayo ama uu reaction bixinayo waxa uu ku duubaa guriga ilaahay oo masaajidka runtii taas waa khaldka ugu weyn oo uu gala weeyo shantay inkastoo beryihii hore uu fiicnaa uu dadka ka wacyigelin jiray ama uu kala hadli jiray xumaanta ay ku jiraan laakiin maalmahan waxaad moodaa inuu xadkii uu soo tallaabay uu ku rafto uu xitaa abuurista ilaahay uu wax ka sheego runtii taasina ma fiicna mana habboona inaad qofka cirdigiisa iyo abuurta ilaahay iyo sharaftiisa aad meel uga dhacdo taasi waa dembi weyn oo aad ilaahay iyo qofka aad caynaso aad wax ka sheegayso aad ka gasha talabaad oo dembiga labaad oo ah masaajidkii ilaahay ayaad wax ku dhex duubasaa oo aad dadku caayaysaa leedahay hebel waa sidaa iyo sidaa iyo hebel wuu cawran yahay iyo heblaaya waa sidaa iyo macnaha wax aanan dee aana dhihi karin ayaad reaction kaga bixinaysaa paydkii ilaahay warguri miyaad weydi ama hudheel miyaad weydi taasina waa dembiga labaad hase ahaatee dadka waxay ku wareereen ama ay ku isku dhex yacsan yihiin marka uu reactionka ama muuqaalka uu duubayo shantay uu masaajidka joogo taarabuunka masaajidku miyuu buuxaa ma dad baa jooga ma dad ayaa dhegeysta runtii may hal qof cameramanka keliya unbaa dhegeysta sida aad u jeedaan sawirka idinka muuqa cameramanka bas wuxuuna duubaa markuu reaction ka bixinayo barqadii inta masaajidka laga kala maqan yahay ayuu duubaa ta saddexaad oo aan rabay inaan ku daro mikrofoonka hor yaala ee kii masaajidka ah hamoodan inuu daaran yahay ma daarna mikrofoonka kamerada keliya ayaa u daaran oo uu ku duubaya dadka daawanayna waxay moodayaan inuu masaajidka macnaha dadkii hortooda inuu ku horqudbadeenay runtii aad ayaan uga xumahay shantay ta kale waxaan isleeyahay kulley ma raba inaan kusii dheeraado ama aan dembi aan u aruuriyo hase haatee sheekh waxaan leeyahay runtii waxaa fiican inaad waxaan aad ku jirto aad ka wantowdo ta kale baraha bulshada waa lagu waashaa wallaahi haddaad badsato ama aad istiraado see ku caan baxdaa waad ku waalanaysaa imise qof oo aad garanayso aynu naqaano ayaa ku waashay oo ku khafiifay marka waxaad moodaa shantay inuu wadadii uu hayo wadadii dadkii hore ay ku khafiifeen inuu hayo muuqaaladiisa joogtada ah uu dadka uu wax uga sheegayo ta kale shantay heesuhuu dhegeystaa heesaha wuu dhegeystaa waa kan reactionka ka bixinaya leh heblaayo iyo hebel heesta hebel iyo saa waay xaguu ku arkay ma markii duubayan buu daawanayno wuu daawadaa intuu soo daawado hadhowtuu reactionka bixiya marka waxaan ku sameeyay ma garanayo laakiin waxaan leeyahay inaad ka waantowdo oo wadadaadii hore saxda ahayd ee aad kaga waanin jirtay dadka inaad ku laabato ayaan kugula talin lahaa aadan abuurista ilaahay iyo dadkan aad caayiso iyo aadan wax ka sheegin iyo dumarka soomaaliyeedba inaadan wax ka sheegin waayo dee sharafteennaba maaha iyo karaamadeenna adiga oo qof cilmi sheeganaya ama wadaad sheeganaya inaad qof dumara aad wax ka sheegto xumaan kastoo ay sameyso inaad ka waaniso maahaane
إن هذا وحكي شكت معها ولا شاي كلك السوقات هو يلا حاسك هاي كلك السوقات إن عديرت هاي كلك السوقات معناها إن هذا واني سماها أنا حسيفة في الحمان تيدا رياكشننا هكبيحن رنتي واحد ليه هاي شنتاي حوجاير بريسك أيام ماك تلاقي لي مركب واحد ليه هاي ملفي عن بريسك كراتسو تاني يمكن كل مدونه برنامج نوعه كلا واحد تقدر تجيه في أمان الله.